gaari oo dad ay ku dhinteen oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan gaari ayaa yimid kadib markii laba gaari, mid ka mid ah oo ahaa gawaarida nooca xamuulka qaada iyo midka raaxada, isugu dhaceen. Dadka deegaanka iyo idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in gaari nooca xamuulka qaada oo kasoo baxay dhanka magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland, uu dul maray gaari nooca raaxada ah oo la sheegay inay saarlaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxaana la sheegay wiilashaas in isla goobta ay ku geeriyoodeen, kadibna goobtaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan Milan, sidaa uga fogeyn magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shilkan ka dhacay magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada oo kasoo baxay dhanka magaalada Garoway, isla markaana isku dhaceen gaari nooca raaxada ah oo ka yimid dhanka magaalada Qardha ee gobolka Qarkaar. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo Dalsan ay la xiriirtay waxay sheegeen in meydadka labada ruux ee geeriyootay la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland, saakana lagu wado in lagu aaso gudaha magaalada Garoway, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilalka gawaarida, waxaana Hargeysa iyo Garoway ay kusoo lalaabatay inay ka dhacaan shilalka baabuurta oo inta badan dadka ay waxyeelooyin kala duwan kasoo gaarta. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen koox dilal ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. General Zakiya oo ah ku-xigeenka taliyaha booliiska ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgalka ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya ee ka wadaan magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ee ku hareeraysan magaalada. Howlgallada ayay sheegtay in si xawli ah ay u socdaan. Saatee waxa ay sheegtay in dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho oo u badnaa dilal qorsheysan loo soo qabtay dad lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilalkaas, waxaana ay sheegtay in dhowaan sharciga lasoo taagi doono. Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyay degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Guray Oktoobar, iyagoo ku howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaasaytana kasoo qabteen 3 qof oo laga shakisan yahay, baaritaan hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Goobanimo, halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta taariikhduna ahayd 27/5/2019 waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo halkaas kusoo qabtay 5 eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay 1 ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axad ee taariikhdu ahayd 26/5/2019 waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mooto bajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen 3 qofood. 3 qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseen kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socda. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Washada Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay R. Taliyaha waa taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, General Zakiya, ayay ahayd oo shir jaraa'id u qabatay warbaahinta faahfaahina ka bixinaysay howlgalladaas. Shacabka magaalada Baladweyne ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen hadalkii wasiirka maaliyadda ee socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ee halkaas uu kaga dhawaaqay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramay. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere oo ku sugan magaalada Baladweyne ayaa munaasabad xil wareejin ah ka sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga ay soo celin doonto wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Sida ugu dhaqsiya badan, waxaana uu sheegay in haddii wasaaradda ay ku guuldaraysato soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga inuu xilka iska xasili doono. Waxa kale oo uu sheegay shilin Soomaaligana waa kale, hadaan shilin Soomaali wargi isma culeysa, haddaan shilin Soomaali magaalada kii filin weyno
أريد أن أقول ريو بس كتير دارس مرة رتور كريه مقالة عن شقق وبان تهلو شقيو نوال شيء نسونا بطار رنا عشور توحقو قانا دونا بقول كي بقول شن سومالي بقول كي بقول شن سومالي مشارك وحقو قانا دونا شن سومالي دقينا يقول عنه dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ee wallahi waxaan u arkaa wax eena waxba ka soo bixin haa yeelay sababtu waxa waaye meesha aqalku jira hadana la aadin wax kala soconaa male lacagtii way dhacday way tagtay wadanka way ka soo shaada magaalada lagu maasimaalo marka waa isacsilaya hadana waxba socodsiin waxaan u arkaa hadal laab la kaca waxba soo kordhin marka lacagta seen ku soo celin karaa konton dollar ama boqol dollar wax ka yar la jiraa marka maamul hadduu jiro oo arintaas sameeyo waxa way shirgil karaan laakiin wax kale wax ku soo karaan waana maadsiya wasiirka maaliyadda Hirshabeelle waxaan ka rajaynayaa in warkaas uu dhaqan galo maadaama lacagta aad baahi loo weyn loogu qabo aniga u jeedaa dhudhiya meeshan gala maalintii 2 dollar ka badan ma helo marka wasiirka waxaan leenahay waa maadsan yahay madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ku codsanaynaa inuu lacagta shilinka Soomaaliga badweyne uu socodsiiyo dadkan oo maadi dhaawac ku yimid dalka iyo dadka waa calankii baasaboorkii lacagta Soomaaliga intiiba waa la waayay marka taas aawada dhibaato caqabado badan aan jiraan dadka macnaha oo aad iyo aad u baahan aa jirta magarad ninkan Sufyaan ila saaxiibkay waa oo u dhayda saw gadaa ninkan gadaa fina caraya ila wuxuu gadaa alaabaha maartay bistooyinkiisa yiraashii bacaha bajiska saw gadaa anigana kaloriinkaana dacbiraya awl shina Soomaaliya ku dhiibi jiray hadda naftirkeeda waxa waaye waa ev plus qofku ma hadda walaal yahay qofka ku imaanay wuxuu ku leeyahay lacagta adar way ugu jirtaa laakiin ma tuuro aqaan haddana wuxuu ku leeyahay ma ku aaminayo wuxuu ku leeyahay u kaadi qof soo socdaan sugaya marka caqabado fara badan ma jiraan jirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa toddoba bilood ka hor xaflad iyo xilwareejinta gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maali Sufrow iyo gudoomiyaha hadda ayaa talada ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabage sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga uu soo celin doono hasaatay hadalkaasi wasiirka ayaan dhaqan gelin مصطفى علي عدو راضي هي تلفزيون كدل سن بلد laba suugada Jubaland ayaa soo bandhigtay sarkaal ka soo goostay al shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka Jubaland markale Ibrahim Bashka ayaa faahfaahinaya hay'adda laba suugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gaar ahaan qaybta nisay ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxay soo bandhigeen sarkaal ka tirsan al shabaab oo la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gedo saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubaland ayaa magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gedo waxay ku soo dhaweeyeen sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in ciidamadu uu ku soo wargeliyay inuu ku soo wajahan yahay isla markaana ka soo goostay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab taliyaha nabad sugidda Jubaland Colonel Xasan Cali Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gedo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sirkaalkan isu soo dhiibay iyo waxyaabaha la shabaab uu qaabilsanaa Ilaahay waa mahadsan halkii nuu guulay in maragtay kooxina masiidka ay ayagoo kala carra kala firxada ay soo galaan dowladda Soomaaliya isu dhiibaan si aad u jeedaan ninkan dhalinyarada nin dhalinyarada muddo ay maskaxdiisa ay ka qaldeen kooxii khawaarijta ahaa oo shabaab ayuu ahaa loona adeegsan jiray dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed iyo jidgooyooyinka meelo badan oo fara badan oo gobollo kala duwan oo Soomaaliya ku nooshahayna ka soo howlgalay hadda maanta wuxuu la joogaa dowladda wuxuu iska soo dhiibay degmada Balad Xaawo gaar ahaan isoo soo dhiibay ciidamada nabadsugidda Jubaland sida runtii ah waa la soo dhaweeyey oo waad ka arkaysaan waxaan ugu baaqayna dhalinyarada qaldaqalday oo kale oo Soomaaliyeed oo ay ku shaqaysanahayaan khawaarijta ay ku shaqaysanahayaan gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya sidaa rabtay inay maaragtay dowladda isu soo dhiibaan dowladoodii weeye dalkooduna aysan dhibaataynin amni darro iyo maaragtay dhibaato aysan u horseedin aanu dan aysan aqoonin iyo wax hadaf aysan aqoonin aanan looga shaqaysanin oo maaragtay aysan u shaqaynin dadkooduna aysan u laynin ninkan waa ujeedan gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey wax dhibaataa kama muuqato
هذا تغني علني إمارتي يحكي ونعكسن يحرفوا الشقاء إلا أبوه أيوه جينها يا وارا الله سمعنا إن شاء الله مرك حاله لا عند الله أبو باقل هيخلنا خلطي ليسير على فوطي deegaan ada ay maamusho dowlad goboleedka Jubaland ee Koonfurta Soomaaliya ayaa inta badan waxa isku soo dhiibay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab waxaana hore dagaalyahanno hore uga tirsan Al-Shabaab lagu soo dhabeeyay magaalooyinka Baardheer ee Garbahaar ee Beled Xaabo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Jubaland maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha ciid oo nagu soo wajahan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Usmaan Yiriiso ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyay bilada caasimada inta lagu guda jiro maalmaha munaasabadda ee ciidda fadliga badan waxaana uu sheegay in ay bilada caasimada si weyn uga fikirayaan iyo goobaha kale ee dadku ay u tamashla tagaan ugu diyaar garoobay qorshayaasha labada kun iyo sagaal iyo toban laba kun iyo labaatan ee lagu horumarinayo caasimada waxaan kaloo warbixin ka siinay xaaladda guud barnaamijkan tubaha sida uu samaysan yahay iyo horumarada iyo mashaariicda ka socda gobolka Banaadir runtii waxaan ku faraxsannahay in wasaaruhu nagu dhiirigeliyey isla markaana uu noo muujiyey sida dowladda federaalku mar walba diyaar ugu tahay sidii caasimadan loo horumarin lahaa waxaan kaloo shirku uga hadalnay arrimaha nadaafadda sidii bilicda iyo magaalada dib u celinteeda loo dardargelin lahaa isla markaana aan wadno qorsho isla xilqaan ah isxilqaan oo aan rabno degmooyinka iyo shacabka iyagoo iskaashanaya aan magaaladan u istaagno sidii lagu horumarin lahaa bilicdeedan lagu soo celin lahaa waxaan kaloo iyadana istusinay howlaha muhiimka in horyaalla ay ka mid yihiin amniga oo maalmahanba habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii shacabka Soomaaliyeed loo sugi lahaa amnigooda loo badbaadin lahaa looga hortegi lahaa khataraha waxaan ku faraxsanahay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabkaba in tallaabooyin fara badan la qaaday horumar ballaaran laga sameeyey welina aan u taagannahay in la sii dhuujiyo intaas waxaa sii dheer oo aan iyagana aada uga hadalnay sidii aan maalmaha ciidda nagu soo food leh loogu diyaar garoobi lahaa xaafadaha ganacsatada shacabka uga codsanay inay bilicdaas nagala qayb qaataan hadday noqoto nal guryaha lagu hortooda ganacsiga hortiisa iyo si kasta oo magaaladan bilicdeedii loo soo celin karo waxaa kaloo jiri doona olole baaxad